maanta farxad weyn bay ii tahay inaan halkan hoolakan oon muddo badan aynu isugu imaanaynay inaan maanta ku wareejiyo xilkii agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka oo muddo hadda uu sheegay diris aan soo hayay. waxaan rabaa markaad ilaahay idno mar dheerayn maayo hadalka dhowr qodob oo kookooban baa jeclahay haddii ilaahay idmo inaan halkan aan ka soo jeediyo. qodobka koowaad waxa weeye wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo waxaan ognahay muddadii jirtay waxaay ka tirsaneed markii koowaad wasaaradihii la oran jiray wasaaradda arrimaha bulshada ayay qayb ka ahayd. kadib waxay yeelatay wasiir iyo wasaarad gaara laga dhigay. anigu waxaan ku soo biiray wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland 2008 bishii shanaad. xilka agaasimaha guudna waxaan qabtay 2010 bishii tobnaad. intaas marka waxaan rabaa inaan isbedeladii ka dhacay oo kooban presentation baa ku talagalay, laakiin maadaama waqtigu kooban yahay waxaan rabaa waxyaalaha kii meelaha ugu muhiimsanaa wax iska bedeleen inaan muxuu ahaa taabto. qodobka koowaad aan rabaa inaan taabto waxa weeye hoolkan ayaa markhaati ka ah saaka ay fadhiyaan sida laga sheegay 149 shaqaale ah xarunta dhexe. waxaan ugu yimid wasaaraddan shaqaale dhan 16 intii dhimatay allahu naxariisto. waxaan ogahay tiim badan oo kamid ay dhinteen oo xataa agaasimaha waxayd ku jireen, laakiin intaan hadda aan ogahay waxaa jooga oo xaadir ah qayb ka mid ah agaasimaha waxaydada iyo shaqaale dhowra oo ay ka mid tahay Firdowse Caato, Mako, may Mako may Galbeed, 16 qof oo ugu yimi, 4 waardiyaha, 2 nadiifisaah, Firdowse Caato, Xawa Cabdiducaale, Nimco iyo agaasimaha waxaydada iyo qaybta TB-da Dr. Cali Xasan iyo Cabdikaafi oo dhintay allahu naxariiste. tiimkaas iyo xugane oo sanad darawalada ka mid ahaa. tiimkaasi waxay ahaayeen 16 qof oo aan wasaaradda la wareegay ay ahaayeen. marka maanta inay muxuu ahaa 149 ay hoolkan keliya fadhiyaan waxay tusinaysaa meesha laga yimi. qodobka labaad wuxuu ahaa shaqaalaha guud ee Puntland ee ka shaqeeya dhammaan gobollada Puntland. waxaan ugu yimid wasaaradda caafimaadka shaqaale dhan 225 oo dhammaan gobollada Puntland dhan ay ka kooban yihiin. maanta aan xilka wareejinayo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo feelkadan hadda halkan uu diyaarka ku yahay waa 4716. waxaynu arki karnaa isbeddel ka dhacay. waxaynu saaka fadhinaa wasaarad weyn oo xafiisyo iyo qalabba leh. waxaan wasaaradda ku soo biiray oo aan imi iyadoo ah 4 oo ku dhex taalla MCH magaalada ku dhex yaalla gambool oo la wada garanayo. maanta Army Finance wuxuu soo gudbiyey kamboonkan aynu joogno inuu ka kooban yahay 85 xafiis. waxaa siyaaday 81 xafiis ayaa kusoo siyaaday wasaaradda caafimaadka oo xarunta dhexa. gaadiidka wasaaradda, markii aanu wasaaradda aan imi wasaaradda waxaa yaallay 1 oo xaajiyada oo markaa wasiirku watay. maanta aan xilka wareejinayo waxaan haddii lahayd ma wareejin doonaa xarunta dhexe 13 oo wasaaraddu ay leedahay. gaadiidka gobollada, gaadiidka gobolladu waxaan ugu yimi waxay ahaayeen ambalaasyo keliya oo 9 ah oo runtii muxuu ahaa inu ognaysa ku timi oo Beytulmaalik la oran jiray iyo Sacuudiga uu ka keenay oo Doctor Dhagaweyne aan qayb ka ahaa runtii wareejinteeda waagaas 9 ambalaas oo gobollada loo qaybiyey ayaanu xilka ugu nimi. maantana waxaa gobollada jooga iyo degmooyinka 31 ambalaas oo degmo walba inta ugu badan Puntland jooga. xafiisyada isduwayaasha ee gobollada, markaan xafiiska imi waxaa heer gobol ama maamul caafimaad ee heer gobol lahaa 1. gobolkaasna wuxuu ahaa gobol Karkar. Doctor Yaasiin Cabdi Xaaji allahu naxariisto wuxuu ahaa isduwii keliya oo aan ugu imaan wasaaradda caafimaadka ayuu ahaa. maanta oo bishu tahay 26-na dhammaan 9 gobol ee Puntland ku yaalla waxay leeyihiin xafiisyo muxuu ahaa maamul ee gobol oo ayuu qaarkood u dhigma wasaarad oo ka shaqeeyaan in ka badan xafiis walba 12 qof ay ka shaqeeyaan ayaa dhammaan xafiisyada ku yaalla wasaaradda caafimaadka ee gobollada. xafiisyada degmooyinka, markaan imi xafiiska Mayse Online waxa muxuu ahaa
ميسي جيرين مامل عافماد هير دقمو بطلان اردن وحا هادا شقيه او قول دقمو البقى اللي هاي افرتن السدح كمي دا دقموينكا وحليه مامل عافماد دقموينكا يشقاليس او حفيسو هير دقماه حرمه عافمادكا حرمه عافمادك بطلان مركي ان حلك لوريقي وحي احايين صدن الى حرمود صدن الى حرمود ويسكو جيري اسبطال له MCG دمان حرمها تي بي ده مانتا او ان جوغنو waxay marayaan 349 xarumood waxa ku siyaaday in ka badan 304 xarumo 310 xarumood ee waxa raba daatada adeega caafimaadka oo wasaaradda caafimaadku ay bulshada reer Puntland u fuliso iyo cid iyo bulshada maxaa ku dhaqan deegaamadan ee 2019 markii xafiiska imi ila 2019 waxaanu ka shaqeynay sistemka xataa lagu heli lahaa daatada caafimaadka marka waxaanu bilownay in xogtan la yiraahdo EJMSta in inay bilaabato 2019 markaanu bilownay 2019 daatada ayada online ah waa ku jirtaa sistemka 400 kun oo qof ayaa sanadkaas loo adeegay waa sanadkii horeysa daatada bilownay sanadka hadda dhamaaday oo 2022 bishii December ah ee sistemka EJMS wuxuu sheegayaa ama ay cadeynaysaa inuu sanadka inuu gaaray sanadka kaliya adeegiso 1,600,000 oo qof oo kala duwan in loo adeegay ee sheegaysa taasna waxa sabab u ah xarumaha adeega oo la fidiyay ayaa in bulshada inta dhan inay goobo public ah oo dawladdu leedahay in adeeg u doontaan sabab u ahaa waxaa raba marka adeegyada caafimaadka oo waxaa ka mid ah sidoo kale talaalka waxaan waa isqiimeynay inta ilmo oo weli marka kuruud daata wax la oran jiray ahayd imisa ilmo ayaa la talaalay markii ugu horeysay aanu xogta caafimaadka aanu helo waxay noqotay sanadkii 2019 oo laba sano weliba ay daataas la ururinayay maadaama uu suujinay system lagu ururin jiray 6 crore ilmaha ayay gaarisay maanta oo xalay aan daatada online-ka aan fiiriyay sanadkii 2022 December oo hadda bil ka hor ah ee ahayd muxuu ahaa 26 bari ka hor 104 kun oo caruur ah ayaa Puntland laga talaalay sanadkii la soo dhaafay kaliya waxyaalaha kale oo adeega ah oo sida gaarka ah aan runtii targetkayguna ahaa aan ku faraxsanahay maanta inay hirgashay waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano qalliinka hooyada uurka leh oo runtii ahaa meel dhibaato badan ay ka jirto waxaa targetkaygu waa inaan degmooyinka Puntland ee laami ka baxsan oo rafka ku yaala 200 dheeraad kilomitir u jira meelaha cusbitaalada waaweyn in laga hirgeliyo oo maanta 12 degmo oo ka mid ah Puntland Farmacaluule ilaa Jiriiban si qalliinka dumarka lagu sameeyo oo aynu arki karno muxuu ahaa faa'iida laga helay taas waxay sababtay markaanu wadanka ama dowladda Puntland sanadihii la soo dhaafay gaar ahaan 10 sano la soo dhaafay dhimashada hooyada ee uurka leh oo qalliinka u baahan waxay maraysay 1,044 ayaa 100,000 dhimanaysay maanta oo sanadkii la soo dhaafay oo weliba 2,000 iyo 2,200 ay tahay waxay hoos u dhacday 35% oo maanta waxay maraysaa 632,000 marka adeegaas iyo intaasoo degmo oo qalliinka laga hirgeliyay waxay sababtay in ay hoos u dhacdo dhimashada hooyada muxuu ahaa u baahan xaaladda degdega ah waxyaalaha targetka noo ahaa waxaa ka mid ahaa waxa la yiraahdo in si adeeg caafimaadka loo helo gaar ahaan hooyada hooyooyinka iyo caruurta u helaan in la soo saaro umulisooyin marka ugu horeysay waxaan u qareenay in hay'adaha UN-ka in balataabaro waxa sababta ah hadii la fiirinayo caafimaadka laba target ayaa xoog la saaraa target koowaad waxa weeye adeega hooyada uurka leh si ilmaha iyo hooyada loo badbaadsho waxa kaliya badbaadin karaan wuxuu ahaa in la helo umulisooyin xirfadeysan oo meel walba laga heli karo sanad walba waxaanu soo saarnay in ka badan 220 ilaa 250 umuliso xirfadeysan taas oo keentay in Puntland ay tababartay oo ay gabdho gaaraya 2,736 oo umulisooyin
xirfadaysan oo dhamaan aan public ha noqdeen aan private ga lageeyo si local badbaadasho muxuu ahaa ilmaha iyo hooyada oo si ay hooyadu markay umulayso si xirfadaysan looga umuliyo waxyaalaha aan rabo inaan xuso waxaa ka mid ah oo runtii faa'iidana waddankan u ahaa in sanadii la soo dhaafay ay sababtii muxuu ahaa COVID-19 ee Puntland ay tahay waddanka gobolka aad uga faa'iidaystay inay hesho 7 warshadood oxygen oo maanta ku kala yaala dhammaan gobollada Puntland iyo degmooyin qayb ka mid ah ay yaaliin waxyaalaha la xoojiyey waxaa ka mid ah adeega caafimaadka ee heerka ugu hooseeya oo loo yaqaano marwo caafimaad ama community health service waxa la yidhaahdo in maanta muxuu ahaa meelaha aan lahayn goobaha caafimaadka laga helo qof la tababaray oo xirfadle caafimaad ah oo loo yaqaano marwo caafimaad kuwaasoo 630 tuulo oo ka mid ah Puntland ay ku yaaliin waxaana qorshuhu yahay hadii la haydmo in targetkaygu ahaa aan rajaynayay in wasaaraddu sii waddo 2000 oo tuulo oo ka mid ah Puntland in qof tababaran oo xirfadle caafimaad oo weliba dumar ah oo u adeega muxuu ahaa bulshada reer guuraaga iyo meelaha goobaha caafimaadka lahayn in la gaarsiiyo saaruhu soo sheegay wasaaraddu waxay heshiisay la gashay jaamacadaha iyo macaahidda si loo soo saaro xirfadlayaal caafimaad oo neeriska midwife-ka iyo weliba xataa dhakhaatiirta hadda jaamacadaha xoogooda hadda soo saarayaan inaas marka waxa weeye isbedeladii waaweynaa oo is leeyahay way ka dhacday wasaaradda caafimaadka muddadii anaga simaha ka ahaa waxaan rabaa marka inaan xuso afar qodob oo runtii u sahlayay waxaas oo dhan inay samaysmaan qodobka koowaad wuxuu ahaa istaraatiijiyadii qaadanay aniga iyo mas-uuliyiintii iga sareysay ee kala duwanaa oo markii wali ugu horreysay aan bilownay oo waxaan xasuustaa wasiirkii iyo aniga isku maalinta la magacaabay oo rabaa halka inaan ka xuso doctor Cali Cabdullaahi Warsame intaa uu fariisanay waxaan maxaa u baahanahay waxa u baahanahay in la sameeyo waxa loo yaqaano Puntland Health Sector Reform dib u eegista caafimaadka Puntland taas ayaa wuxuu ka dhashay in la sameeyo structure-ka wasaaradda ku shaqeyn lahayd siyaasadihii guidelines-kii wax kasta oo dokumentiya oo wasaaraddu markaas la rabay inay ku shaqeyso ayaa markaa la sameeyay waxa halka wareejin doona hadii la haydmo 36 dokumenti oo intii wasaaradda joogay la develop gareeyay oo isku jira siyaasado istaraatiijiyado iyo muxuu ahaa dokumentiya kala duwan waxaa la dhisay oo waa runtii qayb weyn maamulka iyo caafimaadka gobollada iyo degmooyinka saan hore u soo sheegay oo ahaa wasaaradda dhexe kaliya inaysan shaqadan qaban karine shaqada la daadajiyo oo gobollada saa sheegadaayo isduwayaasha qaarkoodna way joogaan ayaga waxay ka yihiin wasiirka caafimaadka ee gobolka ilaa degmada ay muxuu ahaa shaqadooda ay qabsadaan marka daadejinta maamulka ee heer gobol iyo heer degmo runtii wuxuu ka qaatay qayb weyn arrimahaas qodobka istaraatiijiyada labaad wuxuu ahaa baahinta adeega caafimaadka ama waxa afka qalaad loo yaqaano essential package health service in la baahiyo oo saan soo sheegay xoogay waxaa taargetkayagu in xarumaha caafimaadka la baahiyo oo bulshada meel kasta ay joogaan muxuu ahaa adeega la gaarsiiyo marka istaraatiijiyad ayadana waxay ahayd runtii hirgashay qodobka afraad oo waxaasoo dhan noo sahlay runtii wuxuu ahaa inaan la nimaadno system ama raadino qorshe u qareemida hirgelinta mashaariicda caafimaadka ee Puntland laga hirgelinayo oo waxaan la develop gareeyay istaraatiijiska loo yaqaano muxuu ahaa afqalaad lagu yahaano resource mapping-ka la yiraahdo iyo resource mobilization-ka labadaas arrimood ayay ahayd arrintii xoog leh ahayd safaro badan muxuu ahaa barbawsalo badan la taliyeyn badan waxay noo sahashay in intaasoo adeega donors-ka hor fariisano UN-ka hor fariisano international NGO-ska hor fariisano oo loogu qareebo in adeega intaa dhan la gaarsiiyo muxuu ahaa waddanka runtii arrintaasna waxay ahayd afarti istaraatiijiyo aanu qaadanay in caafimaadka Puntland lagu horumarin karo waxa rabaa marka maanta oo aan rabaa inaan xilka wareejiyo waxaa wasaaradda caafimaadka ka socda 12 mashruuc oo mid walba qaarkoodna xataa long term ay yihiin qaarna laga yaabaa inay sanad iyo laba ay soconayaan marka inaad taxo muxuu ahaa shay warqadda kala wareejin doona ku jirtaa 12 mashruuc waa mashaariic waaweyn oo dhammaantood ka socda gobollada iyo muxuu ahaa degmooyinka Puntland oo xarumaha intaa tiro dhan iyo shaqaalaha 4,000 ee dheeraadka mushaarna ka qaata qalab iyo daawana la gaarsiiyo
waxaa jira mashaariic ayaguna sidoo kale afar ah oo pipeline-ka ku jira ama diyaarsan haddeer in muxuu ahaa hirgalaan. waxaa ka mid ah mashruuca caafimaadka loo yaqaano dabal caafimaad oo qorshihiisu yahay ay feeska koowaad ka bilowdo gobolka Nugaal, haddana qorshihiisu soo dhamaaday aan rajeynayo asbuucyadan iyo bilahan soo socday muxuu ahaa wasaaraddu inay dhammaystirto wax ka dhiman. waxaa ka mid ah mashruuca dayactirka iyo qalabaynta cusbitaalada Boosaaso. cusbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso waxaa dhaga caawinaya World Bank in duwa habeen lagu sameeyo, la dayactiro, lana qalabeeyo. mashruucaas isaguna sidoo kale waa mashruuc weyn oo cusbitaalka muxuu ahaa xoog wax weyn ka qaban doona cusbitaalka guud ee magaalada Boosaaso. waxaa jira dhammaystirka dhismaha iyo dayactirka cusbitaallo afar ah oo horey u soo socday. cusbitaalladaas oo cusbitaalka ugu weyn ee magaalada Garoowe, Buurtinle, Galdhogob iyo Bacadweyn, afartaasi waa mashaariic runtii aan ka raaxataa kuwa ugu waaweynaa oo xagga dhismaha cusbitaallada ayay qayb ka yihiin. dhismahoodi meel gabagaba ayuu marayaa, waxaana ku xigta dhismahood markuu dhammaado in la qalabeeyo. marka iyagana waa mashaariicda hadda dhammaadka oo runtii wax weyn ka tari kara, sababtoo ah sanadkii ugu dambeeyey ama sanadii ugu dambeeyey waxaa taargad noo ahaa in runtii wax weyn laga qabto waxa loo yaqaano secondary health service-ka ama adeega heerka labaad oo cusbitaallada ah ayaa xoog saareen. waxaa mashruucaas dhinac socda mashruuca loo yaqaano oo hadda aanu wadno in Puntland laga hirgeliyo laba cusbitaal oo cusbitaalka weliba Boosaaso iyo Garoowe, waxaa loo yaqaano ACU-yada oo ayagana sidoo kale World Bank iyo dowladda federaalka aan ka wada shaqeynaynay in arrintooduna hadda soo dhammaatay, qadarasadeedii iyo qorshahoodi lagu jiro in la hirgeliyo labada cusbitaal ACU loo hirgeliyo. waxaa sidoo kale aan hadda dhammaaday oo aan rajaynayaa in maalmaha soo socda dhismahoodu bilowmo iyo dayactirkoodu. markii ugu horreysay in cusbitaallada Gaalkacyo iyo Garoowe laga hirgelinayo waxa loo yaqaano xarumaha kelyo dhaqista ama dialysis centers-ka oo hay-adda AMC oo muddo dheer aan hawsheeda aan waday, ayadana muxuu hadda isoo dhammaatay. aan rajaynayo dokumentigeeda iyo waxeedar aan hadda halkan ku wareejin doono. marka markii hore cusbitaalka Boosaaso ayaa hal xabo ku taallay oo runtii culays badan saarnaa, laakiin waxaa ilaahay mahadiisa in arrintaasi hadda labada cusbitaal ee Garoowe iyo Gaalkacyo oo hadda feeska koowaad aan rajaynayna tiibkaga dambeeya inay sii wadaan in cusbitaalada kalena la gaarsiiyo in dialysis centers laga hirgeliyo labada cusbitaal ee Garoowe iyo Gaalkacyo. waxaan uga mahadcelinaynaa hay-adda AMC oo barnaamijkaas qayb weyn nagala ah. waxaan rabaa marka inaan qiro waxaasoo shaqo ah iyo horumar ah runtii aanu keligay ma qaban. waxaan rabaa inaan qiro shaqadaasi baaxadda leh. waxaa mar walba igala shaqeynayay wasiirada wasaaradda caafimaadka soo maray oo aan kala soo bilaabay wasiirka caafimaadka Dr. Cali Cabdullaahi Warsame oo ku xigay Saadiq Eenow oo ku xigay Cabdinaasir Cuuke oo maantana hadda leadershipkeeda halkan u fadhiyo Dr. Jaamac wasiir ku-xigeenadii. waxaa sidoo kale qayb lixaadla ka qaatay agaasimo waaxidadii ila shaqeynayay shaqaalaha caafimaadka oo xarunta dhexe iyo gobollada iyo cid kasta oo runtii xirfadlee caafimaad ahayd oo shaqadaas qayb igala ahaydna. waxaan rabaa inaan u qiro creditkaasi inuusa ahayn waxa anigu aan sameeyey uu ahaa wax si wada jira loo wada sameeyey oo cid walba ay qayb weyn ka ahayd. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka koowaad Dr. Cabdiraxmaan Sheikh Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii Puntland, oo runtii ahaa sabab u ahaa inaan xafiiskan aan agaasimo ka noqdo 18 bilood kadib markii wasaaraddu ay bilaa agaasimo ahayd. sa ay ogtihiin agaasimaarigii iga horreeyey November 2008 ayaa waxa lagu daray guddigii doorashooyinka marka xilligaas. aniguna xilka waxaan qabtay 2010 bishii tobnaad, waxaa u dhexaysay sanad iyo 8 bilood oo markaa wasaaraddu ay bilaa agaasimo ahayd. marka taa waxay tusinaysaa gaabka intaa dhan inuu baa wasaaradda ku jiray markii aan xilka la wareegay. waxaa markaa rabaa inaan halkan xuso inaan xilkaas qabto in ka badan 3 jeer oo Dr. Cabdiraxmaan Sheikh Maxamed Maxamuud Faroole iyo tiimka la shaqeynayay ay igu dhiirigelinayeen mar walba maxaa shaqadaas inaan qabto, laakiin aakhirkii aan noqotay inaan qabto shaqadaas. waxaa kaloo rabaa inaan mahadceliyo Dr. Cabdiwali Cali Gaas
oo madaxweynihii ku xigay ahaa Cabdiraxmaan Farole oo asagana 5 sano oo xiriir ah aan wada shaqeynaynay oo xataa waxyaalaha hadda dadku is ogeen maanta raal halka aan ka sheego xataa inta istaqaale u gudbiyay oo iga diiday oo igu raxsbay inta aan u meesha joogo shaqada muxuu ahaa weena wada ay ana ka raaqbalay arintaasna waxa rabaa inaan xuso ee Cabdulla Cali Qasim Xeyni bikilan oo arintaasna dhacday waxaa sidoo kale u mahadcelinayaa saa sheegay wasiiradii ila soo shaqeeyay iyo agaasimayaashii ugu dambeyn waxaa rabaa sidoo kale inaan mahadceliyo madaxweynaha dowladda Puntland ee hadheer Dr. Saciid Cabdulla Saciid Cabdullaahi Dani oo isaguna sidoo kale wada shaqeyn fiican iyo isigmaday inaan sii wada shaqadii aan horey u waday muddo 4 sano iyo 26 beri ahna aan hadda shaqadaas aan ka wada shaqeynay waa ku maasan yahay inuu fursadaas sii sii inaan shaqadaas sii wado aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan xilkaas wareejiyo waana uga mahadcelinayaa 4 sano aan wada shaqeynaynay sida wanaagsan oo runtii ixtiraam kale oo shaqadaas uu igu sii igmaday inaan sii wado isna sidoo kale si gaar ah ayaa ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland waxaa sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo oo runtii qayb weyn ka ahaa caafimaadka Puntland horumarinteeda hay'adaha caalamiga ah nala shaqeeya oo runtii aan ka xusayo UN-ka International NGO-ska iyo qaar ka muxuu ahaa bilateral ku yimaada sida si gaar ah aan rabaa inaan xuso hay'adda MSF iyo dhammaan cid kasta oo hay'adaha nala shaqeynayay oo kala duwan ayagana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waxaan rabaa inaan ku soo koobo hadalkayga aan u rajeeyo horumar iyo guul wasaaradda caafimaadka dhammaan muxuu ahaa bahda caafimaadka mas-uuliyiinta saaka xilkayga la wareegaysa iyo leadershipkooda inaan guul u rajeeyo waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa oo iyadana xusan in la mudo oo wada shaqeyn fiican naga dhexaysay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka oo shaqooyin badan oo hadda weli sanadihii dambe ayna qayb weyn ka ahayd ayna wax rabay inaan u mahadceliyo